laba shay unbay gaarsiin kartaa, laba shay unbay gaarsiin kartaa. Hukoomadu lacag ma gaarsiin karto dadka, shacabka lacag ilaahay baa rasaaq, ilaahay baa dadka rasaaq gaarsiin kartaa. Hukoomadu ma gaarsiin karto, hukoomada adduunka ugu taajirsan baan dadkeeda lacag gaarsiin kartaa. Laba shay unbay hukoomadu dadka gaarsiin karta, waxa weeyaan cadaaladda iyo akhlaaqda macaamilka wanaagsan ee suuban. Labadaa shay unbaa laga rabaa in ay dowladdu gaarsiiso. Labadii ay ahayd waajibka ay ku ahayd xukuumaddu inay dadka gaarsiiso, labadii midna kuma hayna halka, midna halka dhinacoodiiba looma leexa, dhinacoodiiba looma leexa. Arrintan haatufna waa arrinta ugu dambeysa ee muujinaysa, ee caddaynaysa in labadaa xukuumaddani ka carrabanto. Ninkii Maraykanka mar madax ka noqday dagaalkii dunida labaad dhammaadkiisa, Harry Truman loo oran jiray, ayaa marka uu dulqaad la'aanta mas-uuliyiinta ayuu odhan jiray, haddaanad kulaylka u adkaysanayn ka bax shoolada, shoolada ka bax, kusheenada ka bax, haddaanad u adkaysanayn kulaylka. Nin xil qaaday oo durbaan qaatay naaka soomaalka, waxbaa laga sheegay. Ninku hadduu u adkaysan waayo de inuu marka hore xilka doontaba may ahayn, marka horeba inuu xilka doonto ummadda lu geeyo may ahayn. Iminkana mid baan halkan ka sheegaya, aan hore waqtigii xukuumaddan ka horreysay aan ku odhi, iyadoo saasoo kala samayso qolooyin saxaafadda ah qabqabatay. Saxaafaddu qolyaheennan xukuumadaheenna afrikaanku waanay garanaynay, laba jeerba xukuumadda way waxbay u taraan, laba jeerba waxbay u taraan. Warbaahintu markay sax tahayna, markay ammaanaysa dowladda, ay ammaanaysa ka sheegaysa wax wanaagsanna, dee way u hiirisay. Markay dhaliil ka sheegto warbaahintu, xukuumaddana way u hiirisay. Hadday sax tahay oo dhaliishaas ay sheegaysa warbaahintu ay sax tahay, way u hiirisay, dee qaladkeedii bay u sheegtay. Waa xadiiskii layna yidhi walaalkaa u hiiri oo mar labaadna u hiiri, hadduu gar leeyahayna u hiiri, hadduu gar daranyahayna u hiiri. Gar hadduu leeyahay u hiiliyo, dee ku taageer gar buu leeyahay. Hadduu gar daran yahay u hiiliyo, ka qabo hiilkiisa waxa weeyaan, ka qabo gardar, gardarradiisii bay da u sheegtay oo way u hiilisay xukuumadda. Marka waxay ahayd inay marka loo saas loogu hiiliyo labada jeer, marka loo hiiliyo inay ku taageeraysa warbaahinta, inay ku taageeraysa ay xukuumadda, dee wax garadkii ee caqliga ku shaqaynaysa ay tahay. Warbaahintu waa sida bilow aadmiga oo dee malaa'ig ma aha, ayaga qudh og bay qaldami karaan. Arrintan haatub lagu haysto kamaanu gar noqon oo tafaasiisheeda ma wada hayno, kamaanu gar noqon oo midna dhinacan gar siin mayno, laakiin dariiqii qaldanaa baa loo maray. Asalkeedaba alif ba'dii cadaaladda ayaa laga tallaabsaday, alif ba'dii cadaaladda ayaa laga tallaabsaday soomaalka. Mar kalena way u hiirisaa saxaafaddu markay ka gar darantay, warbaahintu markay ka gar darantahay xukuumadda ee ay ku dhaleecaynaysay, ku cambaaraynaysa dhaliil aanay lahayn, markaasna way u hiirisay. Oo siday ugu hiirisan idin sheegaya, siday ugu hiirisay waxa weeye, bilow aadmigu ilaa caqli buu leeyahay, dadka lama yaso. Bilow aadmiga akhrisanaya waa maxkamaddii, waa shicibka maxkamaddii siyaasadda ah. Bilow aadmiga akhrisanaya marka lagu gardarooda dowladdii laga sheego waxaanay qabin, shicibku ay u hiilinayaan waxay odhanayaan waa laga gardaray xukuumadda. Ilaa caqli bay leeyihiin dadku, ma aha hamajo xayawaan maaha, oo wixii loo sheego wax kastoo loo sheego iska qaadan maayaan, caqligooda la kaashanaya. Markaasna way u hiiliyeen, marnaba xukuumaddu khasaare ma joogto. Marka run laga sheego ee la ammaano ee ay mid ay leeyihiin la sheegana waa la taageeray, marka xitaa lagu qaldamana waa loo hiiliyo. Shicibkii ayaa ayagii u hiiliyay oo taageeray, oo gardar il arkaya laga gardarayay, oo arkaya in laga gardarayay, kaba soo qaada inay haatuf iyo hubaal iyo waxaasoo dhambi ay waxyaabo qalada ay ka sheegeen xukuumadda, kaba soo qaada. Anigu maalihi qalad bay ka sheegeen oo dee maan ka garna, laakiin kaba soo qaado. Dariiqa loo maraa waa maxay? Adduunka oo dhammi arrintani maaha, dee arrin udugo oon adduunka hore u soo marin maaha. Dariiq baa jira adduunku nool. Waxa weeyaan waraaq baad qoraysaa, waxaad leedahay wargeysyow articalkaagii, maqaaladii ku soo baxday, cadadkaagii, caynkaa, taariikhda maalinta caynka ahayd soo baxay, eed halkaa ku qortay qaladkaas iyo qaladkaasaad sheegtay ayaad odhanaysaa. Ee saxoo halkii aad qaladkaa ku qortay sixitaanka kusoo qor. Maxay wargeysku samaynaya mata? Wargeyska waa ku waajib inuu sixitaankii sideed u soo qaado. Haddii uu sixitaanka wargeysku ku qanco,
أبولو شيء ببحنا يا حالي قلنا ببحنا يا وحورنا يا كل واحد دام وانا قلتني خالي أنا لقى هذا سحتك يا وطن تيوهر قلب به شيء كذي هالكاس يكون بسيط هالكاس يكون دمعت دولة دي وأقول ما دولة ورجال سكو حتى أنا خوك أنا سنين سحتان كان ينو سحية هاي سحتان كي أي لحياة أي أركي أنا سحين بيصير يسوس كوريا لكن مقالة كلي كوكر كوريا إنه لا يهين سحتان كان أنا سوق عاري سيدي أنا سوق خي شرعي واجب إنه واحد أنا سوق خي لكن واحد ندتك وش يجي ناس سحتان كان ينو كل يس خلديها سوت سوي سوينا مكان تاس سوت على تاس يا تاس طوب حكي كلام ناس حرية الصحافة واحد كم تهاي حرية القول كبر عادي وحق ولا يهاي بحنت واحد لقصة فهذا معها واحد لقصة فهذا معها تكلم هاتف واحد كم تهاي والجاسية ده وطن كان وهم مضم بي كم تهاي يوسف عبد الجبار مكيل هذه أساسية هذه وهم كم ديها رجع وطن كان حصانة كله حد جها وطن كانوا كم ديها تاريخ مسبقين معنا إلى هالجيل مسبق وحويان بالمجيدة طوّدك أيه حاطف يوسف كم يدين إن سير لجودك تجو إن لجودك تجو مر نبع ما يحيى وحى صارن مرة فتيمة هدي أي دولة دول وقت كيسن كلوين وحى هدي إنا محكمة كيسو تشانس رسية إنا يسكت دفاعان تدكي أي طوّدان عدالة الشيء عدالة اللي راح عدالة اللي مسجوه هدي أنت طلاب مني وأنا يدتكم مرحات كلكم إيش عم علينا إيش عيام حتى أنا يدتكم كم مرحات المكان أنا ماشي إيمان أنا أركين عدالة دي ولا فلينا عدالة دي ما بنا ساعات يكون خلطان تهارين تاني هذه عاد يكون خلطان تي وحلو بحاجة هي وما تاني كم قطه واتي لصور شيء غي والجيزي هري ساعات وكل كشة هو بعد ساعات وكشة وهاي ما بعلى قصري يونيفرس واتي لقب سنه هو كيف ما بلقب سنه الله مسلم على نبينا محمد وحويان تري عدد ضمنه ترى مدة بيس وحويان صفات عرين قلي كرتمها وعرين قرامات وعرين تاريخية وحويان عرين بالمجيدة وعرين بالمجيدة وحويان عرين توي ستة كذا لغة النقطة أو الصحة أو مقدو جيت شريدة وحيل خساره اللي قليل مقدو ذي أي دولة وحويان والله مهوران ساسا مكوات علينا حكومتنا السلام عليكم.